Hello, everyone. Hello. I wonder, you know, I speak English, but I want my, I'm not making an audience for, you know, on a speech. But what I like is one of my fellow countries, I would like to speak to my own Somalian language, my mother tongue. Well, the mountain was Mahasintin, Melka Soa Katimaden, and when Salamia, Adna Waha Ufar Hassanahai, in our Mantica Soa Gaib Kalo, and the Mad Food Show. One Kufar Hassanahai, one in Salamia Hambalia than I can ten or Isu Jason. It's one rabbi in an English shirt, Graya Mante, Sababi Ukalife in Ankatago, and London. Gurgegi, Arurtedi, Alcaso Anrabe, in a capitolo, Meshi, Uncle Shay, or Gurgegahide, or Rosmegahide, and Kami. It's a great honor to me today to join you important occasion, Mad Food Show. I'm humbled and thank you for inviting me and giving me this opportunity to share my experience in Warsaw, Somalia. Today, I want to share with you my history of how I decided to leave my home in London to make a difference in my mother country, Somalia. I'll share with you some of the challenges that I went through to establish a successful chain of restaurants in the world dangerous place, Mogadishu. And Burad Badet and Melo Dagalka Soda Frila Tanksa. When you heard Somalia, so you hear Paris, you heard extremism and something like that. And Wahan Ravina in Lusher Grey, Nolosi or Yarante, you mentioned Kudashi, mentioned Kaimit, and Hoyadi, and say Uso Kurise, and sida uu caawin jiray iyo dhibaatooyinkii ma artay aan soo maray markaan yaraa iyo meeshaan ka keenay wax qabadkan iyo kartidan. I was born in Somalia, particularly in Mogadishu, a district called Halwadaag. From such humble background, my mother was a single mother. She used to bake mufo, a flat bread, and sell to the local restaurants. And markii ay ma artay intaas ay sameeyso waxaan kala aan sameeyin jirnay inay kawaanka aado xoolo ay qali jirtay maanta aday nafso hesho ya aday laba soo hesho waxaan xasuusta 19 sano jir wiil yar ah oo u iibgeeyay maqaarka hooyaday aan caawiyana garab taagan. We certainly struggled through the hard work of my mother. We were able to formal education as kids. We used it to assist our mother with work. I remember delivering goat's skin for far away from to the market, heavy enough for an 11-year-old kid like me. I would be responsible not only to negotiate with buyers, but also deal with competitors in the market. And xilliga waqtiyada 80-yadii ayaan waxaan isku dayaynaa nin yar inaan wadanka ka baxo aadana Afrikada kale qayb ka mid ah sidaas darteed anigu sanado ku igu qaadatay inaan ka shaqeeyo oo caawiye ka noqdo darawal and iibiyana shidaalada ama olyada intaba. In early 80s I decided to leave the country looking for better opportunity to the Central and East Africa, where I spent years as an assistant truck, as the truck driver, and other time selling gas and oil. It's tough undertaking as a salary. Could hardly be sufficient to sustain my life, but I worked hard to save money, and this time my goal was to go to Europe to find better opportunity.
marka I meet an Europe, especially magaalada London, waxaan bilaabay inaan aado school ama college halkaas oo ma arti sheegay waxaan baranayaa cunto kariska magaalada liira Birmingham and community day day dadkayga ila yaabeen liya ma kuuriyo ka fiicana weeyday inta cunto baran lahayd taas oo aniga igu kaliftay inaan noqdo inaan ku fikir maalin maalmaha kamida inaan sameeyo meel aan ku inter dadka ku baro umadaha kala duwan maqaayadaha Soomaaliyeed ama culture-ka cuntada Soomaaliyeed. Upon arrival to UK, I went to a college school where most of my Somali community in the UK didn't value or consider it to a viable career. After completing college, I realized where I was a niche in promoting Somali cuisine. I organized a business plan with a vision of presenting Somali food to wider audience. I also ensured that my Somali community in the UK has a place where they can enjoy the taste of Somali in all of its traditional assortment. Shaqsi ahaan waxaan isku dayay cuntadu inay tahay wax qayb ka mid ah nolosha aan cuntadu inay tahay wax oo muhiim ah service ahaan cuntadu inay tahay wax la isku dhexgeli karo dadku umadaha isku dhexgeli karaan aan waxaan isku kala isku dayay inaan ku fakaro inaan ku kordhiyo way aragnimadeeda iyo dadkayga I personally always believe that ideal of food culture and food was a integral part of it. I knew that with food and great hospitality perception can be changed easily. And the food is the only way to integrate the society. And waxaan ku fikiray maanta in kamid ah yani saas markaan sameeyay inaan aado dib ugu laafto dalkayga Soomaalna ku bilaabo inaan wax ka bedelo waayo news ala news ka maqlo wuxuu ahaa and in Somalia ay ta meelan la aadi karin yani aan uga faa'iido shaqo abuuris and aan ku bilaabay nasiib xumo oo dawlad la'aan ay ku jirto marka sidaas ay ugu bilowday inaan dib ugu laafto Somalia. I always hear bad history from Somalia, piracy, extremism and lack of government. And then I decided to go back to Somalia and make opportunity for young people to make employment for those young people instead of piracy and extremism. Waa waalanta la yiri iska laabo ku laabo meesha ka timid iyo London oo aad muddo badan ku aad joogtay. In 2008, I decided to open a restaurant in Mogadishu. But my Somali fellows in London, they thought that I'm crazy. How can I open a restaurant in a dangerous area like Mogadishu? Waxaan xasuustaa in maarta opportunity-daas maanta aan sameynayo in dad badan ay aan aad iyo aad ay ugu farxaan aniguna aan rabay inaan ka sameeyo sacna shaqo abuuris iyo waxyaalo badan oo aan ku soo jiidan karo dadkii. But when I opened the restaurant, I make an opportunity to employ many young people and they were very happy and I attracted many people to come and eat my restaurant. Waxay dhacday maalin maalmaha ka mid ah in dhibaatadii ugu weynayd ay ahayd qarax. So one day I can remember that one day it was suicide bomber who explored the whole area. Waxaan dhacday inaan ku fikiray inaan wax ka furo beachka markaan arkay dad badan oo soo laabtay oo my fellow country ah inay ku soo laabteen waddankii inaan ka furo meel 25 kilometer u jirta magaalada oo ah on the beach. When I see the opportunity that many diaspora are going back to Somalia and many people are
trying to hear the new idea from diaspora. Then I decided to open the restaurant at the beach area in Mogadishu. dhibaatadii ugu weynayd oo dhacday qarxii labaad iyo dhibaatooyinkii ugu dambeeyay oo ahayd waxa ahayd ugu yaraan 6 qof oo shaqaalay ii shaqeynay inay ku dhinteen 22 qof amalna ay ku dhaawacmeen halkaas. The second suicide bomb was exploded one day and 6 of my employees have been killed. And waxaan isku dayay aan bilo kadib inaan sameeyo ama bilo kadib waxaan isku dayay inay ma arti ii noqdaan dadkii bal waa fikirkooda inaan fiiriyo kii labaadna uu igu dhacay halkaas ayadoo aan dhibaatooyin aan waaweyn ay igu soo mareen. After consulting many friends and many people, then I decided that the people would try to continue to open the restaurant again and continue. Halkaas waa qarxii labaad oo igu dhacay. That's the second explosion, the suicide bomb. Caruurtaydii iyo familkaygii intaba aad iyo aad ay ula yaabanaayeen waxyaalaha aan samaynayo inay ahaayeen wax aan caadi ahayn. My family and my children thought that I'm crazy to stay somewhere dangerous place like Mogadishu and run a business. Sida u jeedaanba fiidiyoyaasha clipka yacni xamar saano kale ma ahaan jirin mana ahayn meel la iskugu yimaado weli wax u baxay dabaal aada ama meel bada oo xeeb ah aada ma jiri jirin. You know, this is my first idea to open the restaurant at the beach area. People were sitting in the home, and Ahmed starts to open the restaurant, and people go outside and meet some places to share different exchange ideas. idinku maxaa rabtaan adduunku muxuu rabaa meel walba dagaal sokey uu ka dhici jiray intaan keliya ma ahan waxaan raadinayaa inaan wax ka beddelo oo qof walba uu ugu daydo oo ahaa Soomaali ha ahaado meel kastaa ka yimaado dagaal iyo dhib waan soo wada marnay. You know, I'm not looking for only to have to get the money from Mogadishu, but he wanted to change the attitude of the whole area and make a good opportunity for the next generation young Somalis. Waxaan isku dayayaa marka dhamaantiin meel kasta aan joogaba si aan u jeedaa masuuradaydaba in Soomaali ma aha burcad badeed kaliya ma aha sibabo sida maarti shee Cambodia Beirut, Afghanistan, meel walba sibabo uu ka jiri jiray. Waxa aan rabaa inaan iraahdo the food ama cuntadu waxay ka mid tahay awoodda bini'aadamka. Somalia, we hear only one thing, negative history from Somalia. We never heard the success history. And this invitation, Ahmed is very happy to come here and tell the history. To change the image of Somalia, to make the positive history instead of a negative and piracy all the time. For tinteedu waa midan, aan rabo inaan qof walba ina fansiyo. I want to send this message to the whole people and the whole world. Cuntadu inay tahay wax kaliya oo wax bedeli kara. Cuntadu inay tahay shaqo abuurid. Cuntadu inay tahay artist, cuntadu inay tahay nabad, cuntadu inay tahay nolol, intaas iyo sheeg dhaqanka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ku beddelo. The food is only to eat and finish the history, the hungry, but the food is kind of culture, kind of message
which people are gathered together and can understand each other and can also create job to the young people and all the people. Opportunity in Somalia maanta taagan waxay tahay magaaladii way dhisantay way socotaa waxaan fartiinteeduna ay tahay inaan meel kasta aan joogno inaad maartu wixii aad ka qayb qaadan kartaan aniguna aan maanta meeshan aan ka joogo aan ka gudbinayo taariikh fiican iyo waayo aragnimo waana mahadsantiin dhammaantiin waqtigaygana waa dhammaystay. Somalia is recovering from civil war to better government and better place to live. My idea and many ideas who are coming in the future will change Somalia, and I hope the whole people will help Somalia to recover from many years of civil war. And I'll say thank you very much for your attention.